haddii aan aado magaalada baydhabo jannaa ee xarunta gobolka bayna wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in maleeshiya ka tirsan ururka al-shabaab oo saraakiil ahaa isku soo dhiibeen maamulkaasi iyadoo dhinaca kale mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ee gobollada bay iyo bakoolna ay sheegeen in maalmaha soo socda ay bilaabayaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka islamarkaana deegaanada al-shabaab ay gacanta ku hayaan iyo waddooyinka xiran dib u sifeyn lagu samayn doono wariyaha r t n ee magaalada baydhabo shukri ismaaciil axmed ayaa warkan goor dhaweyd inoo soo dirtay saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxa ay deegaanka yaaqbaraawe ee gobolka baaya ku soo bandhigeen labo rag oo ka tirsanaa al-shabaab kuwaasoo ay sheegeen inay isku soo dhibeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka koonfur galbeed goobta raggaasi lagu soo bandhigayay waxaa ku sugnaa maamulka degmada diinsoor saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka koonfur galbeed iyo mas-uuliyiin kale waxaana ragga la soo bandhigay oo gaaraya labo ruux ay wateen labo qori oo nooca kafoodhisabanka iyo booshashkooda taliyaha ciidamada daraawiishta koonfur galbeed ee degmada diinsoor taliye mayow aadan shiine ayaa ka warbixiyey raggan maamulkooda isku soo dhiibay maanta waxaa la soo gaaray niman laba qof ah oo ka tirsanaayeen kooxda al-shabaab oo in badan maaragtay aan wada hariireynay inay ka soo baxaan meesha oo ay kala tirsanaayeen labada qof nin wuxuu ka tirsanaa daraawalka macalin geedow ayuu ahaa midna wuxuu ahaa maaratay xisbiga ayuu ka tirsanaa oo loo yaqaano maaratay booliista oo magaalo jooga ah maanta xalay abaarihii adi laba saac ayaa nala soo xariireen waan ku guuleysanay aadan usoo dhaweynay meel adii magaalada u jirta 10 kilomitr ayaan ugu hortagnay waa keennay alxamdulilah maaratay intaas in ka badanna maaratay in aan maaratay haddana aan keenno oo ayaan rabnaa haddana maaratay si ay maaratay ay u kula furfuraan bishii hore toddobadeediina maaratay mid kale saas isku soo dhiibay waa isku gudbinay intaasi ayaa jirta maaratay wax kale oo dhibaato annaga maanta aan qabno malahan alxamdulilahi ciidamadii maaratay ii sheeg adiga dhaqdhaqaaqoodii wuxuudii al-shabaabti waxaa galay wax oo la yidhaahdo qabiil maxamed xasan cusmaan oo 25 jir ah oo muddo 1 sano ku jiray shabaab ayaa ka warbixiyey sida uu isu soo dhiibay iyo xiriirada uu la sameeyey maamulka maxamed xasan cusmaan maalan anigu aragtay 1 sano al-shabaab ka jiray maamulka diinsoor idisun dhawaashan idisun kumahadnan mid kalen alashaan waa katanazuuli marka iyadiyadu arti maana kumaasantaan dhawaashmaasdhawaashtan efis ota ka baahan efis arti marna iyadiyada arti waan ka baahan gudoomiyaha degmada diinsoor ee gobolka bay maxamed ibraahim shishigo ayaa isna ka hadlay raggan isu soo dhiibay maanta waxaa soo dhiibay saddex labo wiil oo reer diinsoor ah midna oo ahay shufeerkii oo maalin gedow ayaa maanta soo dhiibeen degmada diinsoor ay soo dhiibeen ciidamada koonfur galbeed iyo ciidamada xoogga dalka ayaa isu kaashanay iyo amisom alxamdulilah si fiican aa usoo dhaweynay waana joogaan marka tabar darada al-shabaab ayaa waxay addaynaysaa nimankan xaaladooda meesha hadda ay maraysa ninkii ugu weynaay oo gobolada oo ayaga ay ka magacaabeen oo ayaga an joogin gobolada bay bakool ninkii shufeerka u ahaybay ka maada soo dhiibay marka ana haddii waxaan la yaabayaa nimanka oo odayaal ay leeyihin hadda waa u yeereen ayaan maqlaynaa aniga degmooyin qaarkooda oo odayaal ka baxeen al-shabaab u tagay war adinka adiga u tegaysat waa laga soo ararooyaaba maxaa adigan u tegaysaa shukri ismaaciil axmed r t n t v baydhabo